meerka caasimada Hargeysa ee gudoomiyaha urka dawladda hoose ee Soomaaliland ee Algasal ayaa furay tabar ku saabsan wada jirka maaraynta khataraha masiibooyinka iyo doorka dawladda hoose ee qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad tabarkan ay soo gaasimay urka dawladda hoose ee Soomaaliland ee Algasal oo kaashanaya hay'adda VNG ee mashruuca dawadaaga ayaa waxa ka qayb qaadanaya gaasimada xadidada iyo howlwadnada kala duwan ee dawladda hoose ee degmooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama iyo Gabeley waxaana tabarkan uu socon doonaa muddo laba maalmood ah waxaana diirada lagu saarayaa habraacyada iskaashiga wada jirka maaraynta khataraha masiibooyinka ee heer degmo tabarkan waxaa sidoo kale uu ka caawin doonaa ka soo qaybgalayaasha fahamkooda ku aadan doorka dawladda hoose ee dalku ay ku leeyihiin hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad si loo gaadho higsiga iyo himilada qaranku leeyahay ugu horreyna waxaa tababarkaasi si rasmi u faahfaahiyay furitaankiina ka hadlay agaasimaha fulinta ururka dawladda hoose ee Soomaaliland ee Algasal Khaalid Cabdi Xirsi tababarkan haddii ilaahay ilaah wax inoo socon doono maanta iyo maalinta maanta iyo maalinta beriya haddii alla idmo tababarkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka inclusive-ka ah ama participatory planning-ka waxa la yiraahdo qaabka laga wada midka yahay ama qaybta laga wada yahay qorsheynta sector-ka marka laga hadlayo disaster risk management-ka ama maaraynta masiibooyinka waxaynu ognahay dowladaha hoose waxay leeyihiin qorshayaal 5 sano ah ama la yiraahdo district development framework DDF waxay leeyihiin qorshayaal sanada iminka dowladda hoose Hargeysa oo kale dowlado kaleba waxay leeyihiin qorshayaal sanad ka sii hooseeya ama quarterly ama monthly waxa xaqiiqatan muhiim ah qorshayaasha dowladda hoose ay leeyihiin 5 sano leh sanad kale inay qorshihi guud ee qarankana ku xirmaan waxaan leenahay qorshe guud oo qaranka oo la yiraahdo NDP oo kii saddexaad nimka lagu jiro oo la dhamaystiray oo shaqeeya waxa aynu bilownay dadaallo sanado ka hor inay qorshayaasha dowladaha hoose iyo qorshayaasha qaranka isku xirmaan si guud iminka waxaynu u sii dhaadhacnay beer sector sectorada dowladaha hoose ka shaqeeyaan ama ha noqdo DRM ama ha noqdo waxbarasho ama caafimaad ama deegaanka ama waste management-ka ama infrastructure iyo development-ka in qorshihii guud ee qaranka isku xirmaan marka ujeedooyinka koowaad ee tababarkani taaban doonaa kuwaasaa ka mid ah 3 sano dheeraad soo shaqeynayay Hargeysa Burco xoog saaray marka hore oo ka sameeyay waaxaha ama unit-ka DRM-ka oo runtii labadooda weynku si wanaagsan ay u shaqeeyaan maanta waxa meesha haysta waxa weeye Hargeysa iyo Burco DRM unit-ki waxaynu dhawaan ku darnay oo aynu aqoonti iyo khibrad iyo experience-ki aynu ku fidinay meesha la yiraahdo Boorama Burco Boorama Berbera iyo Gabeley marka waa mashruuc capacity building-a waxaa sidan halkaasi ka hadlay wakiilka hay'adda VNG Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka waramay mashaariicda kala duwan ee ka wada shaqeeyaan ururka Algasal ugu horreeya mashruuca ballaaran ee dawadaag waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha ahna maayarka caasimada Hargeysa ku dhiiraday inuu sameeyo degmada ee Hargeysa u sameeyo waaxda ka hortagga iyo maaraynta khataraha ahna waaxdii ugu horreysa ama unugu ugu horreeyay laga sameeyo Soomaaliland gabi ahaanteedba iminkana qabta shaqooyin wanaagsan oo wax ku ool ah degmada Burco ayaa iyadana ku xigtay waa ku mahadsan yihiin hawsha wanaagsan ay hayaan waxay dhiirigelin u tahay degmooyinka kale ee dalka oo iminka qaarkood sida 3 degmee ku soo biiray mashruucan ay sameynayaan ama ku rajo weyn inay sameeyaan unkuda 3 ama waaxda cusub ee lagu maaraynayo khataraha iyo masiibooyinka waxaan aad ugu mahadcelinayaa sidoo kale ururka Algasal oo wada shaqeyn dhowaan ku leenahay dhanka mashruuca dawadaag waxaan rajeynayaa muddada tababarku inoo socdo inaan ka faa'iidaysano khabiirkeena Cumar oo wax badan isagu soo jooga markay noqoto qorsheyntii iyo dhanka maaraynta khatarahaba tababarkan oo si rasmi ah gabagabadii u soo gunaanay duqa caasimada Hargeysa madan Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu tilmaamay in adduunyadu isbedelayso cimiladeedu isla markaasina loo baahan yahay in laga qaato qorshe iyo diyaargarow ballaaran kaasi oo ah mid loo dhan yahay isla markaasina lagu wajihi doono maaraynta khataraha kala duwan iyo masiibooyinka ka iman kara isbedelada kala duwan ee keenayso cimilada adduunku shirka maaraynta masiibooyinku waa inoo muhiim waayo adduunyadu way isbedelaysaa cimilada adduunkuna way isbedelaysaa sidaa laajligeed howlaha la qabanayo iyo sa loo qabanayaana waxay u baahan yihiin aqoon cusub kulankan oo aan isleeyahay ahmiyadda uu leeyahay waxay daaran tahay
nolosha Soomaaliya waa inay sanadaha koobnaysku bedeshaa markaasaad intifaacsanaysaa mideheeda guranaysaa